xafiis uu xisbiga mucaaradka wadani ku leeyahay xaafadda 26-ka juun ee magaalada Hargeysa ayaa shalay gelinkii dambe la burburiyey, siday mas-uuliyiinta xafiiskaasi ku sugnaa oo goor dhaweed Ariel TV la hadlay ay u xaqiijiyeen, waxayna sheegeen in xisbiga kulmiya arrintaasi uu ka danbeeyo isla markaana dhallinyaro ay soo abaabuleen sameeyeen falkani. Sidoo kalena waxay sheegeen in boorkii ku xidhnaa ay qaateen dadkii burburiyey xafiiskaasi, waxayna intaasi ku sii dareen in ay xisbiga kulmiya ku cambaareynayaan arrintaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa yani xisbiga kulmiya waxaan farayaa aniga kelmad waxaan leeyahay haddii yani Soomaaliland mid aad doonaysaan sida lagu helay Hargeysa la kala qayb qaybinayaa waxa la leeyahay Hargeysa waa 26-ka juun wadanimo soo geli karayo caan gal wadanimo soo geli karayo sidee Soomaaliland mid lagu helay hadaba ilaa Soomaaliland mid reyna aan ictiraaf ku raadinaa haddii xaafadiiba la kala googeynayo iyo xaggan oo qabiil qabaay lagu kala shaqeynayo iyo jilibadii aad ku sii hoosoosay laga sheeksheekeynayo mas-uuliyiin xisbiga kulmiya ayaa waxay u soo abaabuleen dhalinyarta caruurta ilaa dumarka xafiiskan saad arkaysaan boordkii baa ka maqan maxay haydeey dhagaxaan baa xafiiskan loola dhaca aad baa loo jijibay xafiiskan marka waxaan leeyahay xisbiga kulmiye waayaan daro in xisbiga kulmiyeenu ay dhaafi waayaan xafiisyada wadani oo ay dhalinyarta iyo caruurtii dumarka u soo abaabulaan oo ay dhagaxaan la dhacaan xafiiska soo muujinaysa maadaama halkan boor ka maqan boordkii masaabiirtaasa tusaale noo aha oo ay boordku masaabiirtaasa ku dhajinay kabacdi boordkii waa la goostay masaabiirtiina waa laga tegay dhibaatada naga haysataa xafiiskan waa dhibaato aad aan la soo koobi karin gidaarkii ayaa la dalooliyo dhagax la dhacay waxaana waxa ka dambeeya waa mas-uuliyiin xisbiga ka tirsan maalmo dhaweed waxaa dhacday in dhalinyarada degmada ka mid a la xidhxidho kolley run ahaanta xisbiga kulmiya waxaan leeyahay dee siyaad bare ayaa laga yeeli waayey inkastoonan soo gaadhay siyaad bare haddana taariikhda sida ku cad xarig iyo cagajugleyn siyaad bare ayaa laga yeeli waayey marka xisbiga kulmiya waxaan leeyahay tartan xalaala ayaa naga dhexeeya marka in siyaasaddii ay siyaasadoodii noqoto xafiisi la shiido waa dhibaato waana ayaan daro marka waxaan leeyahay waxa haray waa 30 dhalinyarada degmada 26-ka juun waxaan leeyahay isku dhalinyaraanay xisbiga kulmiya uu tegayaa waxaa isku soo hadhaya waa innaga xilima ayay waxaan idhaheen walaalo shalay toole galab waqtigan oo kale duurkii ilaa intii u dhexaysay gelinkii dambe ayaa walaal la jarjaray gelinkii hore waxaan ka tegey iyadoo boordkii caadi yahay aanu wax garaafaan qabin waxaan ku soo noqday gidaarkiiyo daldaloola iyo boordkiio la jaray weliba masaabiirtood ka muuqataa ta kale sharciga waan geynay saldhigga waan geynay in sidaa loo sameeyey xafiiska waanan ka dacwadeynay waxaa marba marka kasii dambaysay isa soo taraysa xafiisyadan la burburinayo ee labada xisbi ku kala leeyihiin gudaha caasimadda Hargeysa arrintan ayaa waxay samaysay soo noqnoqod badan oo ka dhex aloosan labada xisbi ee tartanka ku jira wadani iyo xisbiga kulmiye cabdisamid giire Aerial TV Hargeysa